بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتي على ومركة أيرو تي في وبرمشدني تحنا كان كل ساعتين ما نتوقع أن دوني إن أبي يستو إن ندلنا وداعو أرنا نسلا هي أبدنا يا كتاني دوتا ثم نلاقيك أما قابك أنو أجسنا نرش إن ما أنت يلهان بشرة الصومالية ما دام أيسن باش الله يقعنا خبيالك أيسن مرنا سولين أيسن لو كعلنا سمعنا ما أنت كتب ميسا bulshada inuu aad moodid inay sii tamarinayaan gaar ahaan daayarta maxaa inoo diiday in aynu la noolaano sida xanuunada oo kale. Waxaa jira xanuuno badan oo maanta dunida ee bulshooyinka ama nooluhu uu la nool yahay, waayo waxa aadnana la nooshahay waa waxa aad qaybtay oodna ogolaatay inuu wax jiraya. In badan oo inaga mid ah qabyaaladu waa idaadaafiyaan waana ay diidaan, iyagoo mar walba leh qabyaaladu waa wax xun, qabyaaladu looma dhowaado, qabyaaladu waa wax qarankeena dumisay, haddana waa lagu dhaqmayaa. Waayo sheega xun waa in laga guuro, waayo waxa xun waa in laga guuro. Tusaale ahaan shayaadiintu ama shaydaan waa wax xun. Haddii ka war qof shaydaan uu ku faano, ilaa shaydaanka waan jeclahay, shaydaanka uu nooleeyo oo uu quudiyo oo habeen maalin ku dhaato wax isqabanaya meeta waa maya. Maxaa marka inoo diiday in tusaale aan usoo qaatay ay noo diiday inaynu la noolaano qabyaaladda oo aynu u samayno xayndaab, dabadeedna xayndaabkaas uu noqdo uuna yacnii daba dhigno, hadba dhanka ay u dullaanto, hadba dhanka ay u guurto qabyaaladdu, inaynu eegno inta ay xaraaradeeda xumadeed intay la-egtahay. Waxaan markaa doonayaa inaan idinla wadaago talo, taladaasoo ku socoto dadka doonayo in ay bal dunidan ugu sii noolaadaan si cisi iyo sharaf leh. Waayo dunida kuma noolaan karaysid haddaadan cisi iyo sharaf lahayn, dunida kuma sii noolaan karaysid haddaadan maqaam iyo martabad lahayn, dunida kuma sii noolaan karaysid haddii aad marka lagu arko sanka lagaa qabsado ama lagaa calalo ama la yidhaahdo warkiibaa soo socdo kuma noolaan karaysid. Laakiin dunidan waxaad ku noolaan kartaa sida quluumaha kale adduunka inaad tahay qof qiimo leh. Waxaan isleeyahay dhowr arrimood waa inoo muhiim inaanu isla meel dhigno. Kow, waxaan isleeyahay marka koowaad qabiilka intaynu u gelin waxaa habboon inaynu galno heshiisyo taariikhi ah. Waxaan jeclahay taariikhdan intaan baaray weli kuma arag qabaa'ilada Soomaalida heshiisyo taariikhi ah oo ay wada galeen oo ku astaysan ama sal u ah wada noolaanshaha. Qabaa'iladu way isdilaan, waa la isu yimaadaa odayaal iyo dee xeerbeegtiba wax malmaluuqda halkaasa lagu kala tagaa, laakiin heshiisyo qoran oo saxiix leh oo dadkii heshiiska wadagale ay wada saxiixdeen oo leh maalin laga bilaabo ilaa iyo inta loogu talagalay welinba aanan arag meel ay ku qoran tahay. Laakiin way jiraan heshiisyo lala galay sancadaalihii ama reer galbeedkii. Haddaba waxaa inoo diidan shanta qaybood oo maanta dalka Soomaalida loo kala saaray ee liidha waa shan xaamood ee liidha waa dal iyo daarood iyo hawiye iyo raxaweyn iyo beesha shanaad. Maxaa inoo diiday inaynu heshiis galno taariikhi ah oo aynu waddankan iyo noloshiisa iyo nidaamkiisa iyo dadka iman doona aynu u arrimno oo wax meel u yaalla oo dhigaad ah oo aynu uga tagno? Waxay ila tahay in aan arrimahan aanu isla eegno.